dhinacyada galbeed oo loo yaqaan degmada Wadajir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib caawa isu imaadka ujeedkiisu wuxuu ahaa bulsho bile oo ah su'aalo weydiin la weydiinayo duqa magaalada. Waxaa inoo ah farxad guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho inuu waqti saacaddan ah oo bulshadiisi soo dhex fadhiisto ay yidhaaho i weydiiya waxa aad tabanaysiin. Waa ku faraxsanaa su'aalaha wanaagsan ee la weydiiyey, inkastoo in badan ay su'aalo ku jireen ay u aamuseen meesha ay u baahnaayeen inuu duqa magaalada u socdo oo ah waxqabad. Waa cusub yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqada uu ku cusub yahay oo hadda ishee gobernatoornimo waxa uu qabta, laakiin waa waxaan la soo koobi karin. Waxaan rajaynaynaa meesha uu ka wado inuu kasii wadi doono, kanas jawaabi doono siduu hore uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey, siduu hore uga jawaabay kuwa cawada la weydiiyey inuu ka jawaabi doono. Rajaynaynaa waqtigo gaaban awgiis waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud sida ugu soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiye gobolka waxa wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha qaranka, ayuu wakiil ka yahay. Marka hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ganacsatada, qof kasta su'aal ayuu qabaa. Su'aashaas uu qabo in caawa uu u helo jawaab uu helana gurigiisa markuu ku noqonayo isagoo faraxsan ayuu tagaa. Marka waqtiga ayaa nagu yaraa daraaddeed, laakiin waxaan rajaynaynaa bulshadu waxa ay leedahay maalin u gooniya ayuu guddoomiyaha gobolka u asteeyey maalintaas, in qof walba su'aashiisa u yimaado. Laakiin gobolka Banaadir ma tegi kartina caawa, fursadu waxay ahayd afar degmo inay caawa meeshan joogaan. Afartaa degmo su'aalaha ay qabaanna hooyooyinku ay soo jeediyaan, dhallinyaradu ay soo jeediyaan, odayaashu ay soo jeediyaan, culimmadu ay soo jeediyaan. Barnaamijka bulsho bile oo ah mid ku cusub gobolka Banaadir degmooyinkiisa, waa barnaamij xambaarsan ujeedooyin badan. Ujeedooyinkaas waxaa ka mid ah bulshada iyo madaxda bulshadu inay is iimaansadaan, inay isla falgalaan, inay weydiimo iyo warcelin wax alla wixii ay qabaan bulshadu iyo mas-uuliyiintooda inay wadaagaan. Sida aad ogtihiin, mas-uuliyiintu ma aha ummado ka yimid meelo kale. Mas-uuliyiintu waa shakhsiyaad kasoo dhex baxay adinka dhexdiin, bulshada dhexdeeda kasoo dhex baxay. Waa shaqaale u shaqeeya dadka. Adinka laydinka rabaa marka, haddii shaqaalahaasi uu sidaad rabteen idinkugu shaqaynayana inaad tidhaahdeen ha noo sii shaqeeyo, waa fiican yahay. Qofkan ama shakhsiyaadkan waa fiican yahay. Haddii uusan fiicnayna inaad tidhaahdeen qofkaanu ma fiicno oo ama shakhsiyaadkan noo adeegaahu adeeggoodu ma fiicne, sidaan ayaa uusan ku fiicnayn adeeggoodu, sidaa darteed kuwa ka fiican hana loo raadiyo. Midda laga rabo bulshada waa middaas. Si kale markaan u dhigo, madaxdiinnu heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran ay isugu jirtaa. Marka madaxda heer gobol ay imaanayso, waxaa idiin furan inaad waxaad ka hateen ama aad dhibsanaysiin oo dhan aad sheegtiin. Haddii dhibaatadaas ay ka jirto maamulada degmooyinka, haddii ay ka jirto maamulka gobolka, haddii ay ka jirto kasii hoos iyo waaxyaha, haddii ay ka jirto kan heer qaran, intaas tabashadiina oo dhab ah
inaad sheegtiin ujeedadu waa sidaas. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij istijaabo ah oo lagu bilaabay dhowr degmaba in mar la hor fariisto, lays wax weydiiyo, la kala war qaado, yacni bulshadu qaybaheeda kala duwan oo ay qayb walbaba ay soo bandhigto waxa ay ku roon tahay. Waxa imaan doona tartano faneed ayaa imaan doona. Waxa imaan doona tartano aqooneed ayaa imaan doona. Tartamo lagu tartamo Qur'aanka Kariimka imaan doona. Waxa imaan doona barnaamijyo fara badan haddii Alla idmo. Barnaamijka waxaa looga gol leeyahay waxay tahay bulshada in la gaarsiiyo inay bartaan inay la xisaabtamaan madaxdooda. Ujeeddada laga leeyahay waa sidaas. Madaxdu waa kuwe, ma aha kuwa heerka degmo iyo heerka gobol kaliya. Madaxda lala xisaabtamaayo oo dadku ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan waa madaxda degmada, gobolka ilaa qaranka laga gaaray. Barnaamijkan hadda bulsho bile waxaan ku gebagabayneynaa caawa intaanan ku gebagabayneyna. Barnaamijkan waa qaybtiisii koowaad oo tijaabada ahayd oo dhowr dhowrka degmo loo qabanayay. Waxaa ku xigi doona mid kale oo magaciisa la imaan doona oo degmo degmo ah. Kaas ayaan isagana qaban doonaa, aan idinkala soo qaybgeli doonaa. Waxaa imaan doona madaxda gobolka Banaadir oo dhan. Gobolka Banaadir qaab dhismeedkiisu waxa waaye waa guddoomiyaha iyo afar ku-xigeen iyo xogeeyaha guud. Waxaa hoos yimaada afarta ku-xigeen waxay isugu jiraan ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka howlaha guud oo hadda fiidooga dhinac taagan ah. Ku-xigeenadaas waxa weheliya xogeeyaha guud. Maamulka gobolka Banaadir marka qaybtiisa koowaad saas u dhisan tahay. Qayb kasta ayaa waxay leedahay haddana agaasimo guud. Maamulka iyo maaliyaddu wuxuu leeyahay agaasimo guud, amniga iyo siyaasaddu wuxuu leeyahay agaasimo guud, arrimaha bulshadu wuxuu leeyahay agaasimo guud, howlaha guud wuxuu leeyahay agaasimo guud. Agaasimo guud kasta ayaa wuxuu leeyahay isaguna agaasimo waaxeedyo, waa dowlad kaamila agaasimo waaxeedyo. Marka guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeeyaha guud iyo agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada ayaa imaan doona, kasoo qaybgeli doona hadaleed. Sidaa darteed su-aalaha hadda koobkoobanna waxay noqon doonaan su-aalo badan oo qof oo furan. Hadda degmo walba qofaa laga soo qaaday mathalan, waxay noqon doontaa marka degmo degma loola kulmi doonaa dadka. Degmadaasu su-aasheedu waxay noqon doontaa qof su-aalo furan macnaha, oo qof walba wixii uu doono uu weydiinaya macnaha. Hadda waxaa la tusinayay qaabka su-aalaha uun bas tababar yar, qaab oo tababar ah ayaa hadda hawsha loo bilaabay. Sidaa darteed dhammaan mas-uuliyiintaas su-aal kasta oo dadweynaha ka timaada hay-adda ku shaqada leh ayaa ka jawaabi doonta. Marka waxaa qaybi doona guddoomiyaha, haddii uusan joogina ku-xigeenkiisa ayaa qaybi doona, isagaa garanaya marka su-aashaas hoos ahaan cidda u leh. Qaab noocaas ah ayaan u shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ujeeddadu waxa ay tahay bulsho isla xisaabtanta iyo madax lala xisaabtamo in la gaaro, si dalkeennu u dhismo, dadkeennu ay u noqdaan
كوا دولد نمدا هي النظام كا فهمسن اوه غانسما كدغما مسؤولين تايغنا وحي وعي جلين بلشاه وحي دنت غود اه لغا مارمان اه لغا ربا بلشادو اني دغن جليان اي هلكاس كشيغي دونا تاس وحا كوسي خيغي دونا ان مدخدا هير قران ايمادان او رسول سارو او بلشادا سوهر فريستو او وسيرديسو ايمادان او مركا يعني مثلا سؤال كوسابسن وحبرشادا مركا لو ويديو رئيس الوزراء او كوسو دوويو وزيركا وحبرشادا مركا لو ويديو سؤال بيها كوسابسن يعني او رئيس الوزراء او غدبيو سؤال شاس جوابتيده وزيركا بيها يتمرتا اوكلا سؤال مركا كوسابسن تهي ارمها عافماتكا او اسي غدبيو وزيركا عافماتكا تاس ايا وحا ماركا كايمانا ايا مسؤولين اما الدولة دات كذا ايا مدحدة اي وضع حساب تمايان هل كاس ماركا وحان قاري دوناها ديال ادمو يعني برامج رميستران او دولة دات كهو قاميو دولة شعب كهو قاميو او شعب كتلماميهيسا انتي هورفريسة تكرنيسة تكون شغيسة halkaas ayay shacabku rabitaankooda u dhiibi doonaan dawladda dawladdu waa fuli doontaa hadii aad meesha loo socdo waa halkaas barnaamijkan marka bulsho bile qaybtiisa koobaad halkaas uu noogu xiran yahay dhamaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina hay'adihii halkaan kasoo jeediyay yaani fantasiyaha ama erayada muhiimka ah ama heesaha ama madadaalooyinka dhamaantood si gaar ah ayaa ugu mahadcelinaya maamoyinka gobolka Banaadir oo runtii har iyo habeenba u taagan danta umada iyo mas'uuliyiinta kale gidisan isxilqaamayaasha oo dhan halkan ayaan ugu mahadcelinaya waxaanan ugu baaqaya oo aan isku wada dardaarmayna inaan dadaalka sii wadno ilaa aan ka gaarno horumar la mid ah kan dawladaha horumar ay gaareen marka hiigsigeenu wuxuu yahay waa bulsho nabad ah iyo bulad nadiif ah hadda waa meesha marka intaas xaqiijino bulsho nabad ah bulshadeenan hadda noor fadhida alxamdulillaah in intaan oo galabta timid ay waqtigan ay isla caweeyeen isla fiidsadeen waxay ka turjumeen nabad ay ka turjumeen alxamdulillaah ilaaha maadl marka waa sii dadaalayna hadii rabbi idmo ila qof kamid ah Soomaaliya ama dadka ku nool dadka ku nool geeliga Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho ila aan ka gaarno inuu soo qofku wax cabsi ah ama wax amni xumo uu san ka walwalin biidni Ilaahay Kariim maasha usuuna waa halkaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaan tala saarinayna waana aaminsana inaan gaareyno bulshada Soomaaliyeed wax alla wixii bulshada caqabad ku ah ama dhibaato ku ah ama ma taqaanaa yaani diintoodu aysan ogoleyn ama dhaqankoodu aysan ogoleyn yaan loo dhawaano aan ka wada waantoono bulshadana mas'uuliyiintii ayaa isla joogta caawa bulshadana aan intaas gaarsiino bulsho nadiif ah oo isku xiran oo ilaahooda aaminsan oo madaxdooda aaminsan oo dalkooda aaminsan oo dadkooda aaminsan inaan dhamaatay noqonaan dhala ka raba hadii aan idinku dheereeyay waa aad baa loo cabaaray runtii barnaamijkan talagalkiisu wuxuu ahaa maqribka marka laga baxo in la galo 4 saac habeenimo oo soo dhamaado balse wuxuu bilowday 2 saac kadib taasa waxay keentay dib dhaca hadda kadib yaani si adag oo sida loo qorsheeyay inaan marna la khilaafin ah ayaan ka shaqeyn doonaa biidnilal kariim dhamaantiin habeen wanaagsan قول أن إذن رجينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.